rabaa inaan fursadaan uga faa'iidaysto meediyaha waayadan waxaan ku arkay bur Puntland gargaar arrintaa inaan saxaan rabaa runtii arrintaana waa kala hadalno waxaan nidhi haddii qof kastoo xildhibaan ama kuriisuwasan uu xaafaddiisa qaar raashin u geysto dee roolkii dowladnimada iyo dadkii masaakiinta ahaa wixii gaari lahaa meesha ka baxay arrintaas marka wasaaradaha u xilsaaran dowladdana sideedaba hay-adaha fulinta u xilsaaran in ay dadka wax gaarsiiso iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo wixii suuragal ah diyaaraddii timid garowe wakhti aada u dambeeya ayaa lagu soo wargeliyey dowladda oo si weliba aanan rasmi ahayn laakiin waxaan markii la codsaday in la dejiyo oo dowladdu la wareegto wasiirku hadda waa ay maqlayaaye xataa markuu dejiyey waxaa ka daba yimid dad dhahaya annaga si gaar nagu socoto waxaa rabnaa inaa annagu qaybno saas baa wasiirku waxaan ku yidhi arrintaas haddii dowladnimadu ay xudhimaysaaye wixii lagu keenay dadku si ay ugu kala baahi badan yihiin u geey middan hadda timid boosaaso dabcan anugu waan maqnaa laakiin markay waxaa dhaceen madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay wasiiradii aan soo wacay dadka oo dhan wax bini aadanoo ka warqabi mar oo dowladda ah horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dembe ku jirin tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiinaya waana ka xumahay waxaan ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo intii ku dhaawacmata u booga dhagayo khaladka dhacayna uu mar dambe dib u dhicin waxaa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar dambe soo noqon dowladda dhexe ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ka wada shaqayn doonaan si dhow ayay wada shaqaynayaan arrinta boosaaso markay dhacday dabcan madaxda dowladda oo dhan waa la hadlay leebalka saleyn mudane cabdiraxmaan shakuura gargaarka qaabsada waa la hadlay wasiiradda gargaarkaan la hadlay ra-iisul wasaarahan la hadlay madaxweynahan la hadlay runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aada bay uga tacsiyeyen wixii dhacay aadna waa ugu xumaadeen waxay ka warqabeenna male nasiib darro inay sidaas wax ahaayeen maxaa yeelay haddii xadgudub dowladeed u dhaco annaga cidda aan afka ku leernahay waxa weeye inaan dowladdii fulinta ahayd inaan idhahno war waxaas maxay ku dhaceen dabcan baarlamaanku oversight buu leeyahay shaqadiisa cidna kuma haysato laakiin arrimaha fulinta hadday wax dhacaan qofkii ugu horreeya aan wacay wasiiradda ahayd iyo mudane cabdiraxmaan intaan ra-iisul wasaaraha la hadal markii xogta ay soo gaartay runtii dhibka badnayd oo xanuunka badnayd oo aan arkay inay arrin aada u qaraara ahay laakiin wax kasta qadar ilaahay bay ku dhacaan waxaan u baahannahay inaan daba qabanno waxaas wax lamid ahayn dib u dhicin khalad bin aadan weeye waa ka dhacaya oo ma dhaheenno muxuu u dhacay inkastoo xisaabta kugu fiican yahay laakiin duruufta soomaaliya aan ku jirno ayaa waxaa keenaysa wax badan in indhaha laga laabto oo wax walba sideeda aan loo dabagelin laakiin inaan hore u socono xaaladda maanta nagu furan ee abaareed mid kale kuma dari karno cid kastoo isku fakeraysa inay wax kale qodqoddo runtii waa nasiib darro waxaan iyagana ku codsanayaa meediyaha iyo dadka warbaahinta inay u duwaan awooddooda sidii ay ugu soo jeedin lahaayeen bulshadooda inay iskaalmaystaan marxaladan hadda la joogo waa marxalad runtii u baahan bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogto heer kasta oo dowladeed hadday tahay mid federaal mid state mid gobol mid degmo mid tuulo inay isku aragti ka noqdaan cadow halis ah oo abaar ah oo haddee kolley imtixaan ah ayaa nahaya marka waxaan u baahannahay imtixaankaas annagoo ilaahay kaashanayna inaan ka gudubno inaan gacmaha isqabsanno inaan u jeensanno in arrimaha kaleeto oo dhan aan dib u dhiganno dhaqaalaha iyo kharashka meelaha kale ku baxay oo dhan inaan yarayno dowlad ahaan ayaa noo qorshaysan si aan u kabno xaaladdaas inaan wajahno dabcan lacagta aan leenna hadda aan bixinayna miisaaniyaddeennu isdhin ku jiro oo ay adag tahay ayaan rabnaa inaan ka jarno marka dad badan wax badan oo aan wax ku qaban jirna ayaan ka goynaynaa si aan waxa adag ugu samayno waxaan kaloo rabnaa inaan dibaabeyn ku samayno dadka magaalooyinka ee la taageeri jiray ee awal tabaalaysnaa oo kaararka la siin jiray hadda hadday qof ka daran soo baxa hadda aan wax kale kari wayna inaan u kala qaybinna xataa qorshayaal badan baan wadnaa waxa aan haysanaan isku filaysiinaynaaye wixii noo yimaado khayrana si wanaagsan baan maamuli doonaa waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi sanduuqaas dowlad ahaan iyadoo waxa hadda aan qabannay ayaan sheegnay ayaa wax soo socda si loo qabto sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyan inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda lagu shubo waxaan rabaa cid walba oo soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa
dowladdan aan mas'uulka ka ahay waxa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay waxaan ku soo kordhinay in lagu sameeyo infrastructure-ka indhihiina macalinku ah, sideedii baa loo fuliyay. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaada shilin abaarku lagu shubay walaan dowladda wax kale loogu qabanin, waa ogaanaysaan. Haddii hantiilayaasheenni ay hantida dhaafto oo ay ceyrtoobaan, waxaad adkaanaysaa in dalkan xaaladda ku wajahan haddaanan la isugu tegin oo la daba qabanin. Dabcan ilaahay baan baryaynaayo, annagu roob ma keeni karno, laakiin waa la tacaali karnaa waxa ka dhasha. Waxa ka dhalanaya, waxa ugu daran waxa weeye inay dadkii miyigii ay ku noolaayeen intii ku noolaan waayaan ay magaalooyinka soo tuumtaan ama meel magaalo u eg. Khatarta weyn waa taas, maxaa yeelay bulsho intaa la eg oo malaayiina inay soo dhoobtaan IDBs iyo meelo magaalada qarkeeda ah oo wax gargaar ah oo nololeed oo magaalo ah u habaysan aysan jirin. Maxaa yeelay hab nololeedkoodu wuxuu ku xirnaa miyiga, hantidoodu waxay ahayd xoolo, noloshoodu waxay ahayd nolol fadhida, dhaqaalahooduna wuu sugnaa, bal iyagaa dadka wax tari jiray. Haddii intaasi ay cayr noqoto, kuwii ay wax tari jireen ee magaalooyinka joogay ay u soo cayrtoobaan, waad garan kartaa culayska ay yeelan karto. Marka arrintan, muhiimadda shirkan loo qabtay waxa weeye in waqti badan la geliyo sidee ugu habboon oo nagu hortegi karnaa. Haddii Ilaahay uu qadaro oo Ilaahay aan kaashanno oo labada bilood oo hadda ee ka dhiman xilliga guga ama saddexda bilood aan la tacaalno inaan dadka meelahooda ku hayno oo la tacaalno oo markaas roob fiican oo caamiya intu u yimaado noloshooda dib u fufto, waa sida ugu fiicnaan lahayd oo aan jeclaan lahayn. Laakiin cimilada isbedeshay iyo saadaasha mar walba lagu celinayo oo maalin maalin ka dambeysa wixii loola sheegay aan arkaynay, maxaa yeelay hadda waxa maanta dhacaya muddo ka hor ayaa la saadaalinayay. Waad ogtihiinoo Puntland hadda waxaa ka furan hay-ad qaabilsan biyaha, maxay ahayd magaceed, maaraynta biyaha iyo dhulka, oo yaa xogta ururisa oo aada ula socota saadaasha roobabka iyo waa ninkii dhallinyarada hadda macluumaadka na tusinayay. Runtii hay-addaas nooceeda Soomaaliya ee Puntland unbay ka furan tahay. Intii ka horreysay Swaalam niman la yiraahdo oo faawaba ahayn jiray ee waxay joogi jirtay dalka Kenya, hadda waxay joogtaa Puntland oo maalin kasta waxay la socotaa xogta dhabta ah. Waad arkayseen 2022 dhulka suu isu bedelo, waa arkayseen inaan gabiib cad oo aan wax cagaara lahayn inay ahayd, waad ninkii arkayay. Marka halkaas runtii khatar aan la dhayalsan karin baa soo socota oo ku wajahan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland oo markeeda horeetaba dhul guban u badan ahaa oo aan maaragtay dhulalka dhirtu iyo roob ku badan yihiin markii horena aan ahayn. Marka runtii khatartaas waa khatar u baahan in aada looga fujignaado. Dabcan xukuumad ahaan muddo hore ayaan muddo hadda laga joogo 6 bilood ayaan guddiyo samaynay oo madaxweyne ku-xigeenku uu aada u jeer garaynayay oo hay-addan iyo xogaha iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa maaragtay samafalka ee nala joogo si dhow aan ula soconaynay si dadka loogu geeyo meelahooda. Runtii shaqo aada u fara badan baa la qabtay 2 sano lasoo dhaafay, oo aada arkayseen warbixintii ugu dambeysay oo ahaa ceelal fara badan in la qoday, waran badan in la sameeyey. Maxaa yeelay istaraatiijiyadii 3 sano ka hor markay xukuumaddan retreat ka samaysay ay aragtay waxay ahayd khatarta u weyn ee Puntland ku soo foolle, oo hadday abaari dhacdo oo laga bartay wixii hore oo dhacay, khaasatan midii dhacday 2017 inay tahay biyo yaraan. Marka dowladdu istaraatiijiya xoogga waxay saartay inay biyaha dadka meelahooda ugu geyso si aan IDBs loo abuurin. Xilligaas hore waxaa xoolaha iyo dadka ka hayaaminayay oon inta badan, waxaa jiraysa dhul caws leh in looga tegay haraad. Hadda Puntland waxaa lagu guulaystay ceelal aada u fara badan, meel walba in laga sameeyey, waro in la sameeyey, in la isku dayay in biyaha lala tacaalo. Laakiin hadda tani way ka duwan tahay oo baadkii baa meesha ka baxay. Xoolihii waxay cunaan ma haystaan, hadday xooluhu leedaanna dadkii manaafacaysana ayaa ka daba dhimanaya. Arrintaas runtii waa khatar u baahan in la iska kaashado. Shirkii ugu dambeeyey
golaha wada tashiga qaranka xamar ee ku yeesheen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaa aad loogu lafaguray xaaladda abaarta ee soo taagan waxaa shirkaas nagala soo qayb galay hadda jooga mudane cabdiraxmaan cabdishakuur oo madaxweynuhu magacaabay inuu yahay ergey gaarka ah runtii warbixinta uu na siiyey waxaa khatarta puntland u sii dheer gobollada koonfureed khatarta ay ku hayso argagixisada ay se ula mucaamilayso dadka oo ay ku kallifayso inay xataa haddii ay roob haystaan waxba beeran waayaan oo ay lacag fara badan kusoo rogto oo iyaga naftirkooda xataa warbixinaha qaybtooda waxay noo sheegeen meelaha qaarkood iska daahantida lacagta laga qaado qoyska qof qof in lacag looga qaado oo markaa ay ku khasbaraadeen inay i d bs ka yimaadaan oo culays ku noqotay ee guud ahaan soomaaliya runtii khatartu aad bay u weyn tahay shirkaas waxaa laysla raacay in si wadajir ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay uwada shaqeeyaan waxaa ergeyga uu u xilsaarnaa inuu sameeyo maaragtay qaylandhaan iyo hay-adaha caalamka maxaa yeelay dadka soomaaliyeed hanti hadda ay ugu garab istaagaan bulshadooda ma haysato dowladuhu dowladda soomaaliya ama state ha joogto ama federaal ha joogto waxa dakhliga soo gala oo meelaha ugu roon hadda soomaaliya ee puntland tahayaan ognahay waxa weye waxa lala tacaalaa waxa weye waxyaabaha asaasigu ah in nidaamka dowladnimada uu sii jiro runtii isagaa warbixinta u dayn doonaa laakiin intii hadda aan la fadhiyay wuxuu ii sheegay qaylabdhaan badan oo la sameeyey in xoogaa soo jeedasho xagga loo soo jeeda ay jirto waxa uu u qaabilsanaa inuu isku dubirido maaragtay gargaarka imaanaya iyo sida ay yihiin isagoo la kaashanaya sida lagu heshiiyey hay-adaha dowladda ee u xilsaaran ee wasaaradaha gargaarka ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka runtii mekanism haddaan la helin dadka waxba lama gaarsiin karo haddaana hab dowladeed oo dadka lagu gaaraysan jirin oo dadku iska yaaco oo nidaamku naga kararmo wax aan qabsan karno male arrintaas runtii shirkaas madaxweynaha goobjoog ah ra-iisul wasaarihii hore oo xilka wareejiya joogay madaxweyneyaasha ee stedyada oo dhan baa joogay habkaas ayaa lagu heshiiyey in weliba waxaan rabaa inaan xogaha usii gudbiyo warbiximihii uu na siiyey waxaa ka mid ahaa deeqo yar oo la keenay oo dowladda qatar iyo imaaraadku ay keeneen inaan si aan fiicnayn loo maamulay oo dad badan oo xildhibaano ah oo raba inuu yihahdo nin walba deegaanka ee geynaya intay qaateen maaragtay uu ka dhacay inay meelihiina gaarin maxaa yeele meelaha qaarkood waxay u baahdeen diyaarado lagu qaado